laba kiis oo cudurka coronavirus ayaa mar kale laga soo calaamadeeyay laba kamida kooxaha ka dhisan dalka England ee dhanka kubadda cagta iyagu ciyaara kadib baaritaanada cudurkaasi ee maalmahan lagu sameynayay kooxaha Premier League tijaabadan oo la sameeyay talaadadii khamiistii iyo sidoo kale jimcihii todobaadkan ayaa lagu baaray 969 ciyaartoy oo kooxaha ka dhisan iyo sidoo kale shaqaalahoodii ciyaartoyda iyo shaqaalaha kooxaha ee laga helo caabuqani ayaa si iskood ah loo karantiilayay muddo 7 cisho ah intii lagu guda jiray tijaabada baaritaanada ayaa la kordhiyay tirada koox waliba laga baarayo caabuqani 4 ilaa 10 ruux ayaa la gaarsiiyay koox waliba 19 bishan May Premier League ayaa ku dhawaaqay in tijaabooyinkii ugu horeeyay ee dhanka baaritaanada lagu xaqiijiyay ilaa 6 kiis oo positive ah 6 naadi oo ka tirsan kooxaha Premier League waxaana ku jira ciyaaryahanka kooxda Watford oo ciyaara ee la yiraahdo Adrian Mariaba iyo tobar xigeenka kooxda Burnley ninka lagu magacaabo Ian Won guud ahaan 784 ciyaartoy shaqaalaha kooxaha ayaa dhamaantoodba lagu sameeyay baaritaanada dhanka caafimaadka intii u dhaxeysay 17 ilaa 18 bishii May kooxaha Premier League ayaa salaasadii bilaabay tababar si gaar-gaar ah ciyaartoydu ay ugu tababaranayeen kuwa oo isu diyaarinaya dib u bilaabashada horyaalka Premier League oo lagu wado in bartamaha bisha June dib loo ambaqaado horyaalka Premier League ayaa la joojiyay 13 bishii Maaj ee sanadkan cabsida laga qabay cudurkan safmareenka ah ee coronavirus iyadoo 29 ciyaarood imika ay harsan yihiin isagoo jimcihii la hadlay saxaafadda agaasimaha fulinta ee horyaalka Premier League Richard Masters waxa uu sheegay in uu kalsooni buuxda uu ku qabo in horyaalka dib loo ambaqaado bartamaha bisha June ee soo aadan mar la weydiiyay sida suurtagalka u tahay in dhammaanba kooxaha Premier League ay isku raacsan yihiin in dib loo ambaqaado horyaalka oo aanay wax cabsi markaa qabin wuxuu agaasimuhu sheegay ha runtii dhammaantood aad ayay u danaynayaan in dib loo ambaqaado horyaalka oo xilli ciyaareedkana la dhammaystiro innagoo ka shidaal qaadanayna horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka oo iminka la ciyaaray todobaadkii labaad ayuu yiri sabtidii shalay ra'iisul wasaaraha dalka Spain ayaa isagu ku dhawaaqay in horyaalka La Liga dalka Spain dib albaabada loogu furo 8 bisha June ee soo aadan dhanka kale horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka hogamiyaasha Bayern Munich ayaa mar kale iyagu u jirsaday 4 dhibcood kooxda ku soo xigtay ee kaalinta labaad ee Borussia Dortmund kadib markii Bayern ay 5 gool iyo 2 ku dhufatay kooxda Eintracht Frankfurt ciyaar ka dhacday guriga kooxda Bayern oo inta badan la xusuusto in taageerayaal gaaraya 75,000 oo taageere ay soo fariisan jireen ayaanay hadda taasi dhicin kadib cabsida cudurka coronavirus waxaana garoonka kooxda Bayern uu ahaa mid cidla ah oo faaruq ah sida oo ay tahay haddana ciyaartoyda kooxda Bayern ayaa muujiyay awoodda mar kale ay ku hoggaamin karaan horyaalka Bundesliga dalkaasi Dortmund ayaa iyada ku hor kulankaasi guul soo qaaday taasoo hal bunde kaliya ka dhigtay dhanka farqiga u dhaxeeya iyaga iyo kooxda Bayern Munich laakiin mar kale kooxda Bayern guushani ay 5 gool iyo 2 kaga adkaatay Eintracht waxay ka dhigan tahay in koobii 6 bunde 32 ciyaarood ay hoggaanka ku hayso waxaana 4 dhibcood ka hooseysa Borussia Dortmund oo 57 bunde iminka leh ciyaaryahanada kala Gotoriski Thomas Muller, Robert Lewandowski, Davies ayaa dhaliyay 4 ka mid ah goolasha ay ku adkaatay kooxda Bayern, halka goolka shanaadna uu iska dhaliyay ciyaaryahan kooxdiisa Eintracht Frankfurt, laba gool u dhaliyay oo la yiraahdo Hinteregger daqiiqadii 47-aad koor, inta uusan kooxdiisii laba gool u dhalin daqiiqadii 20-aad iyo 25-aad, taasi oo Bayern ka nixisay markii dib loo soo laabtay, laakiin 5-2 ayaa Bayern guusha ku qaaday. Kulamada kale ee horyaalkaasina Bayer Leverkusen 3-1 ayaa kaga adkaatay Borussia Mönchengladbach, Hoffenheim iyo Paderborn gool ayaa wada galeen. Werder Bremen gool iyo ayaa kaga soo adkaatay guriga kooxda Feyenoord. Waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquul ah oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona ayna anfici doona aan ahayn maala yacni comedy waa sameynaynaa qosol laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheegno.